بنام بحلو قصو هرجي دو مدحويلها دولة قبلية كير شبه اللي على عبد الله عصبلي ايا وحا وكدا عيد ديها كجبيل هوستكتا قبل كهيران وربحين امور تاسيكو سابسا وحا ينسو كوبيسا وريينا حمد اوكر حسن حمد دول كوان واقار كميد اه بنام بحياشي مانتا ديغن كجبيل كوسو بندقاي اقو انكا ايكا قاتن دولت قبلات كير شبيل قارهان مدحوينها دولت قبلات كير شبيل علي عبدالله عصبلي بنام بحاني ايا وحاي شاقين انا يقصو هرجيدان ديك بوينكي ودبان مقعابي مدحوينها دولت قبلات كير شبيل علي عبدالله عصبلي قار كميد اه هدد كاكا اللي بنام بحاني ايا وحاي شاقين إن أي كلسوني ذا كلا لابتان مدحوينها دولت قبلات كير شبيلي إسلامار كانا ماانتا وحي كدن بيا عيسان كمدهين هير شبيلي واسيدا أي هذا القودigan وكوان قار كمده دادكي كالي بنام بحا كدا عاي ديغان كجبيل أو كمده ديغان الهوستاق قبل كهيران shabeelle dadkan waa ka banaan baxay maanta deegaanka kasoo jeedo degmadaani waxay leedahay taariikh la yaqaano ee gobolka Hiiraan ku leedahay ee laba dikreetan oo haysta oo Sheikh Sharif iyo Cabdullaah Hiis saaka shabeelle degmadan ka toogay meesha degmo degmo waa tahay degmo wixii lagu noqon lahay iyo shumoodii waa buuxisay waxaan maanta ka cabanayna oo shacabkan degmada Jowl uu ka cabanayo waxa weeye xaqooq naga maqan xaqooqda naga maqana waa xaqooqdii degmo waxaanu ka weynayna waa maamulka Hirshabeelle iyo madaxweynaheeda sida daraadeed waxaan xambaareynayna oo kor u sheegaynaa oo aan hoos u sheegin oo la qarinayn oo cid dowli karin waxa weeye xaqooqda naga maqan oo degmo waxaan xambaareynayna oon cid kasta oo wax garato Soomaaliyeed u sheegayna madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubleh mar hore mar dambe iyo haddeer ugu dambeysay inuu Jowl tokoray tokooni ka reebay reenhiireeb laakiin waxaan idiin caddaynaynaa Soomaali inta wax garata baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedu 329-kaatiin Soomaali weyn intii wax garata dhammaan waxaan idin tusaynaa cadaalad darrada oo lagu sameeyey mudane cabdullaahi cali cabdullaahi cusubleh waa cadaalad darro baahay cabasho cali cabdullaahi cusubleh maamul xumadiisa Hirshabeelle ayaa laga cabanahayaa waxay ka cabanahayaa laba digir oo madaxweyne ayay haystaa waxay haystaa laba madaxweyne digireekee laba madaxweyne haysataa degmadan علي عبد الله عصب لما مامول حمديسه يا مسؤوليه الرضا وكم مامولي ايا دويلها لو ديدنيا اساسا لو سو هرجيدنا انو ما حال دهاي تبنانك وين او استا دغمد جويل اسكو ايماناي وحان هلكان كعبارينينا او لو سو ما حال دهاي تو هرجيدنا مامول حمدا هيرشبيل مدحوينها هدان هي فيشاس دلو هدان دل جوغني هدان دبات جوغنو وان اسكا وسناي كلسويدي انو قبلي علي عبد الله عصبله يم مامور كهي شبيلة وكلا نقولي ما أخبري تونو ما أخبرين ما كيين هدي يا ما بابنا نبح نبدأ أكو سابسن كعبشو هير شبيلة ما هوين هذا عن كعبنا سادرت وعن كأصلا هدونك وعن كأصلا هدونك يدور الدفتر لك إن عبد الله درنا سلاركو ملو بلغاركو نقبل الله سعادة هير شبيلة وحشقة وكلنا نمشي جويل waxaan sheegaynaa waxa keenay maanta shacabkan degan degmada Jowl oo shacabkii reer Hiiraan ah waxa soo banaan bixiyay oo isu keenay oo kiciyay damiirkooda iyo dadnimadooda waxa keentay ballan xumo uu la galay ninka la yiraahdo madaxweynaha Cabdullaahi Cali Cusubleh waxa dhacday inuu magacaabay in laga magacaabi rabay gobolka Hiiraan lix degmo inuu ka magacaabay saddex degmo saddexdaas degmo ay ku jirtay degmada Jowl inay afar ku ahayd oo uu ka reebay waxa uu ka reebayna inay tahay maaragtay cadaalad xumo
waxaa magacaabay oo dikrato hore ay ka haysatay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa ku xigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laba madaxweyne oo dowladdii Soomaaliya ah mudane Cali Cabdullaahi Cabsaba waxaan ka rabnay inuu raaco madaxweyneyaalkii ka horreeyey sida ay ugu dhawaaqeen ee Soomaaliya ma yeelin mana noqon meeshaas waxaa ka timid cadaalad xumo degmooyinkii kale oo gobolka uu ka reebay waxa uga reebay shacabkaanu inuu u sheego asagaa laga rabaa taas waa cadaalad xumo aan leenahay waxaa kaloo jirta degmada Jawiil dowladda Hirshabeelle waxay ka heshaa dhaqaalo oo ka soo gala yoonkii waxaa ka soo gashay $10,000 bishiina waxaa ka soo gasay $300,000 ayadoo saas ay xaqireen madaxweynuhu cadaalad xumo dadka inuu ku hogaamiyo looma baahna Xamdi Abuukar Xasan Afrika Cable TV Johar